xisbiga mucaaradka ee u ciday Soomaaliland ayaa xafiis waxa uu ka furtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Maxamed Cabdullaahi Xasan ayaa Canada noogaga soo diray warbixintan. xisbiga mucaaradka heer qaran ee u cud ee cadaaladda iyo sinaanta ee Soomaaliland ayaa wuxuu noqday xisbi siyaasadeedkii ugu horreeyay ee xafiis ka furtay waqooyiga Ameerika, gaar ahaan magaalada Toronto iyo dalka Canada. halkan laga furay magaalada Toronto ee dalka Canada, North America, xisbigii u cid plantation North America oo ah ugu horreysa xisbi siyaasi ah oo reer Soomaaliland uu ka furto North America. Waa xisbigii ugu horreeyey, waa xafiiska u cid ee magaalada Toronto. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa kuxambaryanaya taageerayaasha iyo madaxda xafiiska ee soo qabanqaabiyay xafladan, soo diyaariyey xaflada quruxda badan, soo diyaariyey, isku soo dubariday. Ayaan halkan uga mahadnaqayaa iyo dadka marti sharafta ah ee nala joogay iyo bahda warbaahinta Somali Channel TV. xafladaadu ballaaran ee kasoo qayb galay taageerayaasha xisbiga ayaa waxaa lagu qabtay bariga magaalada Toronto, isagoo xafiiskanuna noqon doonaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee dalka Canada laga furo. sidaana uu sheegayna wuxuu noqon doonaa xafiis u adeega guud ahaanba shacabka Soomaaliland, gaar ahaana siyaasadda xisbiga u cid oo u tartamaya xilka madaxweynenimo ee nagu soo fool leh inuu qabto sannadada soo socda oo ah 2015 lagu wado inuu guud ahaanba ka qabsoomo Soomaaliland. waxaa goobta joogay guddoomiyaha guud ee dalkan Canada ee xisbiga ucid Axmed Cali Ibraahim Sabayse iyo guddoomiyaha ku-xigeenka waqooyiga Ameerika injineer Fawzi Rijaal. waxaa kale oo garabkayga taagan Shucayb Cabdullaahi Xuseen oo ah ninka isagu loo doortay inuu maamulo uu hogaamiyo xafiiskan baaxadda weyn ee laga furay bariga magaalada Toronto. mudana kusoo dhawo marka hore telefishinka caalamiga Somali Channel. marka xiga, maxaa idiin sahlay inaad furtaan xafiiskan oo kale? Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan jaaliidda reer Somaliland iyo dhammaan bahda saxaafadda, taageerayaasha xisbiga ucud, iyo ciddii waxqabadkan xafiiska ka geysatay. waxaan dhammaantood leeyahay waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan rabaa inaan halkan ka sheego xafiiskan maxamedow waa xafiiskii ugu horreeyey ee xisbi qaran leeyahay Soomaaliland ee laga furo North America, gaar ahaan magaalada Toronto. xafiiskanoo lamid ah waxaa iminka xafladiisu ay ka socotaa dalkan Jarmalka, waxaana hormoodu ah dhammaan taageerayaashii iyo laamihii xisbiga iyo madaxdii xisbiga ee dalka Jarmalka. kaamin lamida waxaanu ka furnay magaalada Toronto, waana kii ugu horreeyey intay Soomaaliland jirtay laga bilaabo 18 May 1919 xafiis noocan oo kale ah, oo xafiis siyaasadeed oo xisbi qaran leeyahay oo laga furay magaalada Toronto. waxyaabaha noo sahlay waxaa ka mid ahaa, haddaan su-aashaadii jawaabteeda aan idhaahdo, markii uu marlabaad xisbigan kusoo guuleystay, xisbiga qaran uu noqday xisbi qaran doorashooyinkii golaha deegaanka, ayaa dadweyne aada u fara badan iyo taageerayaal badan ay kusoo qulqulayeen ilaa maalinta ilaa iminka. waxaynu helnay taageerayaal aada u wanaagsan badan oo weliba ugu horreyso magaalada Toronto, oo ah magaalada ugu weyn dalka Canada, waana meesha ugu taageerada badan xisbigan ee dalka Canada. shucaabaha dadka Soomaaliland kasoo jeeda asal ahaan ee ku nool magaalo weyn Toronto waa dad aada u fara badan, shaqo badan ayaa idin taalla oo garabka u ridateen. maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan dadkaas? waxaan ugu baaqayaa waxa ugu horreysa wax weyn xafiiskiina maanta la daahfuray. waxaan doonayaa dhammaan jaaliidda reer Soomaaliland ee daraynaysa siyaasadda Soomaaliland iyo dhammaan taageerayaasha xafiiskii, waa xafiiskiina weeyaan, wuu idiin furan yahay, gacmo furan. xafiiskan wuxuu furan doonaa 7 days a week, Monday to Sunday insha allah. ilaahay idinkii waxaan leenahay welcome cid kasta oo daraynaysa siyaasadda Soomaaliland. ciwaanka iyo taleefankaada kala soo xiriiri karo? adresska xafiiska waxa weeyaan san horeba flyerka ugu sheegnay, waa 2390 Eglinton Avenue East, waa halkay iska gooyaan Eglinton iyo Kennedy. unitku waxa weeyaan 221. taleefanka nagala soo xiriiraya waxa weeyaan 416-903-1120. abu hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. cabdikariim muuse maygaag, waxaad tahay xogeyaha xisbiga ucud ee dalkan ee Canada.
maxaad ku dari lahayd madaxda ucidka waqooyiga america gaar ahaan dalka canada talooyinka ay dhiibteen? Horta waxaan ku dari lahaay muhiima in sida shacaybo sheegay ofisku cid walba u furan yahay, hadduu ucid yahay iyo haddii kaleba somalilan uu furan yahay, cid walba timaado. Waan jecel lahaa inaan halkan ka caawino waxay u baahan yihiin. Ta muhiimkee kalena waxa weeyaan sheegi lahaa waxa weeye dadka aada iyo aada noo caawiyey ayaan halkan jecelahay caawa inay muhiim tahay inaan taki vermach ku nidhaahno oon nidhaahno inay muhiimkeedu yahay aada iyo aada dad mahadsan. agadawadayaaliya saaxiibayaalba haweenka asalahayn kasoo jeeda dalka somalilan ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwa goobta aada uga muuqday, waxaana horkacaysay guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee dalka canada farax cali farax oo hawl wanaagsan ka qabatay. farax kusoo dhawo telefishinka caalamiga soomaali janaal, magacaygu waa maxamed cabdulaahi xasan. haweenka dalkan canada waxay door weyn ka ciyaaraan siyaasadda somalilan. doorka aad ka ciyaari kartaan haween ahaan intay buu leeyahay? waxaan kale oo xoog iyo xoog caawo aan u tacsiyadaynayaa reerkii soomaaliyeed ee gabadhii soomaaliyeed iyo ciyaalkeedii maalintii dhowatoole ku geeriyooday gacantii caruurta aabahood. iyagana waxaan leeyahay samiriyeynan ilaahay khayrinka siiyo, iyagana insha allah abdullahi kariim jamadii ilaahay ha ka waraabo. waxaan maanta anigu aan halkan isu soo taagay dumarka soomaaliyeed xoog bay iminka ugu soo bateen in ay kasoo qayb galaan siyaasadii soomaaliyeed, especially somaliland. iyagana waan uga mahadcelinayaa inay dardar cusub dumarku ay geliyaan siyaasadda. waxaan xoog u jecelahay wixii kuwii aan kusoo biirina inay kusoo biiraan, kuwii maad aragta hore ugu jirayna ay halkaa kasii wadaana ku adkeeyaan wixii waddanka loo qaban lahaa. dumarku waxaan u malaynayaa waxay ka qaataan door weyn marka la qabanayo wax ama sida xafiiskan oo kale la furay ama xafiisyo badan oo la furay ama somalilanda. waxaan leeyahay welcome dawadayaaliya saaxiibayaalba. xafiiska laga furay bariga magaalada toronto uu yeelan doono xisbiga mucaaradka ee siyaasiga ee ucid ee somalilan ayaa gebi ahaanba waxaa lagu sharxay calanka somalilan iyo weliba calaamadaha iyo logada uu leeyahay xisbiga ucid. waxaa magaaladan toronto ka bilaabmi doona shaqo aada u wanaagsan oo sida la filayo xafiiskanu u noqdo mid u horseeda. maxamed cabdulaahi xasan, telefishinka caalamiga soomaali channel, magaalada toronto ee dalka canada.